muni waxay ka mid tahay hablaha da'da yar ee markii ay madaxa la kacday la kulmay falalka arxan darada ah ee ka yimaada kooxaha dhalinyarada qaarkood. Kufsi arxan darro ah ayay kula kaceen, qalbiga ayaa jabay, waxaanay noqotay mid warwar iyo walaac ka qabta in qeyrkeed ay ku aflagaadeeyaan dhibaatada ay u geysteen dadka ka xoogga badan ee dhaqan xumada ku caanbaxay. Waxaa sababay inay qaado xanuunka dhimirka, walbahaarka iyo walaaca ay kala kulantay xaaladaasi. Ma jirto awood dhaqaale oo ehelkeed ay u hayaan si ay uga aag bedelato goobta dhibtu kala kulantay. Waxa ay ku nooshahay bulsho dan yara dhexdeeda, waxa inta badan qeyrkeed ay kala kulantaa hadallo ka dhana dhibaatada aanay galabsan ee awoodda lagu muquuniyey. Waxay ehelkeed amaba waalidkeed ay door bideen intii ay nafteeda dhibaato u geysan lahayd in ay aqalkan aqal Soomaaliga ah dhexdiisa ay lugaha kaga xidhaan. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ay ka siin karto sida nolosheedu ay tahay, laakiin dhab ahaan waa mid la oran karo, muna waxay u baahan tahay daaweyn iyo in qalbigeeda la nasiyo.